ganacsatada iyo gaadiidleyda degmada Wajale ayaa waxa ay walaac xoogan ay ka muujiyeen dhibaatooyin xoogan ay ku qabaan wadooyinka xilliyada ay sidaan xamuulka waxa faahfaahin murtaasi ku saabsan inoo soo diray Cabdirsaaq Axmed Hayaan Ilkacse iyada oo laga joogo laba sanadood markii maamulka magaalada Togwajale ee waqti xaadirkan ka taliya degmadani uu ugu yaboohay qaybaha kala duwan ee dadweynaha ku dhaqan magaalada xuduudeedka Togwajale inuu sameynayo guddi horumarineed oo seeska u dhigta binaynta wadooyin laamay ah oo lagu wareejiyo shaaraciyada gudaha magaalada Wajale kuwaasoo bilowgii ugu horreeyay shaqadooda lacago qaadana ururina ku bilaabay ganacsatada ku dhaqan magaalada Wajale iyadoo caalamay herad laga ururiyay qadar lacageed oo lagu sar jaray awooda dhaqaale iyo midda meheradaha ganacsiga taasoo meherada ugu yar laga qaaday $1,200 halka meheradaha qaar laga qaaday ilaa $5,000 taasi oo ay ag socotay lacago xaddi badan oo sidoo kale laga kala qaaday ganacsatada waaweyn ee reer Soomaaliland iyo shirkadaha ka ganacsada adeegyada isgaarsiinta iyo xawaaladaha lacageed qadar lacageed oo u kala dhexeeya $20,000 ilaa $30,000 taasi oo xukuumadda dhexena ku baray taageertay $50,000 oo ay ku wareejiyeen guddida horumarinta degmada Wajale ayaa la sheegayaa in wadarta guud ee la ururiyo ku dhowdahay ilaa $400,000 Mareykanka ayaa ilaa hadda aanay waxba iska bedelin wadooyinkii dhexmaraayay gudaha magaalada Wajale sidii ay awal horeba ahaan jireen kuwaasoo gaadiidku dhex silitayn jireen wadooyinka isla markaana qaarkood ku dhex gadoomi jireen iyadoo ay ganacsataduna kala kulmi jireen khasaare naf iyo maalba leh hadaba waa kuwan qaar ka mid ah gaadiidleyda iyo ganacsatada ka mid ah magaalada Wajale oo cabasho ka muujinaya maamulka degmada Wajale iyo wada xumada haysata waxaa jirta magaalada Togwajale waqti dhaqaale laga ururiyo la yiri jidid baa la idin sameynayaa lacag fara badan ganacsadayaasha iyo dadka iyo dhammaan shaqaalaha lacag ay bixiyeen baa jirtay haatan waxaa laga taagan yahay laba sano meel alla meel ay ku dambeysay lama yaqaano anagu waxaanu aragnay carakaweeraro meel meel lagu daadaadiyey anu waxaan leeyahay maamulku iyo guddida horumarintu dadweynaha reer Togwajale waxay uga fadhiyaan xisaab cad hal maalin oo kaliya oo ay noo soo bandhigay majlisda jidka la sameeyay hadal nayni odayaasha wasaaraha gaadiidka waxaan ogahay wadalaan aanu cid yar cid aan wax badan aan garanayn cid wada kalena ma garanayn muuqda meel dadkii lahaa wuxuu cunayay waxba aan u qabanayn ayaan joognay dadkii dawladda ka shaqeynayna waxba kama aragnaba maalin bay noo yimaadeen inta garoonka ka yara ciyaaraan ba iska tagaan iyagu dadka lacagtu ma lay soo ururiyo waana laga qaataa waa soo ururiya magaalada wuxuu qabtaa ciidima tirahdo lacagta wuxuu noo la geeyaa meel gabiila la yiraahdo gabiilana haddeysa looga sii gudbiyaa nagu yimood marka ayaan darradooda naga haysata meesha tartanka magaalada wadada dasha lama mari karo biyo lama mari karo meyd lama mari karo saas u meyd kuu qurunbayn iyo wax kale gaayo Cabdirasaaq Axmed Ayaan Ilkacse Somali Channel magaalada Wajale